saddex kun oo qof waa joogtaa oo dhibaato ku jirto oo isticmaar ku jira oo raashig laga gooyey dil loogu daray korontohu sii dheer tahay soo wax garta maa hilibkooda qubays la-aan ay tahay isaga go-ay kii dhintay kii aan dhiman soo wax garta maa abuu meeshana waa libiya abuu qoraxdaas arki mays ogaraan laba sano dad meyd ka dhacaysa iska dhaca jifarina nin soo wax garta ma qoraxdaas arki mays faashin ma jiro wax jiri male halkaa waxay ku dhintay dhalinyaro badan ayaa meesha ku dhimatay soomaaliyeed ayaa ku dhimatay haddana dhalinyaradaas ku dhimatay meesha cid aasaysa ma jirto in yar baa god loo qadaya maadaama meesha ay tahay mataan ay tahriib tahay isagoo lagu yisa muuqdaa qofka laga sutegaya liibiya way iska dhib badan tahay horta magaalooyin badan ayaa dhalinyarada lagu haystaa niyo dhalinyaro saaxiibadaya hadda ilaahay oo naxariistay wiilal badan ayaa ku dhintay meesha sida aniga wiil bustahilo un jiro kale allah naxariistay uu dhintay wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafaa uu garaacayay sankii afkuu dhiigga keenay gabar kaloo bishaaro la yidhaa reegaalka ayaa ahay waa dhimatay waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanyihiin ninka magafaha